كدب مركي مدحوينها جمهورية سوماليلاند موسي بيحي عبدي ومالنتي شلي هاد حلقة قادس يما قعابي سمييي هيا شعبوينها كالدوانا كنول مقالة برعو وحاي كدرين عليين حلم قعابستي يصدو كلا حلقة قادستي وسمييي مدحوينها جمهورية سوماليلاند وانا كوان شعب كمقالة برعو كوكلا أركت الدوانا ذي سيدباد واركتا اسكوشاندين تسمييي مدحوينها سوماليلاند ما دامت كمتا شعب كقبل كتقدر waxaan u arkaa horta madaxweynaha isku shaandheyntii sameeyay buddad xun inuu furay maalin walba isku shaandheyn aan tayo lahayn buu in furaya madaxweyna waxaan ku leeyahay dalka wad arkaysa xaaladu ku sugan yahay maanta ee waay aragnimo badan iyo rag badan oo waay aragnimo way joogan dalka hidaad kulleeyba isku shaandheyn sameeyay sidii isku shaandheys waxaan oo tayo leh oo dadka iyo dadkaba badbaadiya oo rag wacan la kaalay laakiin madaxweyne dad maalin walba aad saddex inan aad eridid oo aad saddex nin oo kale aan waxba meeshii ka bedelayn aad in keentid wax faa'iido isku shaandheytu leedahay ma garanayo waxaan ku oran lahayd aanad waxba ka bedelayn isku shaandheytan iska daa ku wada ha joogan ama de isku shaandheyntayo wacan samee oo dadka iyo dalkaba rag in garanayo oo in maxay ahayday lag fahmayay dalka xaaladu ku sugan inagana saari kara inaad la kaaleedid laakiin inama yar yar oo aan waxba ka garanayn oo dee dhashay dagaaladii kadib waxaanad ahayd waaye arag rag waaye aragiinna ku ag joogan madaxweyne isku shaandheymaha dambe bal laga hagaajin ku leen isku shaandheyntan intaan gobolka togdheer umaana bogin isku shaandheynta madaxweynuhu sameeyay waxaanu arkaa inuu ku mahadsan yahay waana hawlihii loo igmaday waxani madaxilku waxa uu hayeynaa inay waxaas un tahay soo ma garanays meesha dee waxaanu arkaa madaxweynaha loo doortay inagaa dooranayd waana shaqadiisa ninkana shaqadiisa maxaad si aad u qabataa iyo si aad u qabanaysa toona lama yidhaahdo soo ma garanays wuxuu dee ula muuqato isagoo rayigiisa ka noqoto rayigiisa oo ilam noqoto ayuunbuu dee isagu isku shaandheynaya u dhiibanaya markaa xilka usaawa ku qaban karaya de waanu ku mahadsanya bismi illaahi raxmaani raxiim madaxweynaha somalilan jamhuuriyadda somalilan horta waa madaxweynihii aynu dooranay aynu aqlabiyadda ku dooranay cid kastaaba hawl kala badnaadeen dee xisbiyadii codadkii helay musharaxiintii marka u taagnayd jagada madaxweynaha mas-uuliyaddana isagay saarantahay waxa way ka mid tahay maxay ahayd waxyaabaha uu dastuurku furayo awoodda u leeyahay ciddii mas-uuliyadda qaadi karta in maxaweye uu xilku meerto noqdo iminka kelmadaha laga hayo madaxweyne cigaal oo kale waxaa ka mid a duca qaba xilku waa meerto marka anigu waxaan qabaa inay tahay maalin walba qofkii loo gartay mas-uuliyadda ama dhaliili ka timaado ama loo garto inuu mas-uuliyadda ka soo bixi karto in mas-uuliyadda loo doorto oo madaxweynuhu qaranku aynaguna ku taageerno iyadoo loo eegayo kalsoonida iyo madaxweynaha ku haysano soomaaliduna waxay tiraahda kelmad maahmaaha soomaaliya jirto tiraahda ama ninka lama diro ama lama duro madaxweynaha isagaynu talada u dhiibanay isagaynu inuu ictiraafkii keeno aynu ka sugaynaa waddankana talada isagoo intu muddad ahaynayana waxa weeye waynu ku taageersanay cid kasta oo u diro golihii fulinta iyo maxay ahayd agaasimayaashaba aad iyo aad baan anigu shaqsi ahaan haddaan ahay muwaadin reer somaliland aan u taageersanahay isku shaandheynta madaxweynuhu sameeyey anigu uma arka isku shaandheyn sunno dowladeedna inuu maray uma arkano madaxweyne muuse waxaan u arkaa un dad uu shaqo ilaaway oo kulmiye la ilaawa shaqo siinayay un isku shalintu taa maaha isku shalinta waxa laydaa wax tayala baa la magacaabaa dowlad baa la dhisaa la isku shaandheeyaa wax shacabku ku farxaan baa ka soo dhex baxaa waxaan u arkaa anigu dad uu camal siinayay un buu meesha isku shaandheyn lama yidhaha sunni dowladnimona maaha iyo shaqaalaysiweynaha iyo adiga maxamed gaar ahaan aad ku salaamayaa isku shaandheynta haddii aan ahay gobolka togdheer aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaya isku shaandheynta maanta uu sameeyey madaxweyne jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan muuse biixi weligeed waxaa isku shaandheyntu way jirtay oo inay shaqadii wax ka bedelmato in moogtay shaqadii hore wasiirkii hore wixii hore uu garan waayo ama wixii hore u qabsoomi waayo inuu ka dambe buuxiyo weligeeda somaliland ka jirtay laakiin wax moogtay cirshi la soo kordhaysa maaha laakiin waan ku ambalaynayaa waxaa kaloo taageeraya maxaa doorashadii maanta jirtay saddex cusub isku raaceen aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay gobolka togdheer gaar ahaan mas-uul xusbiga cud ka tirsan guddoomiyaha degmada aan ahay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa midda kale waxaan
ودعيني يا ماهن كوالكا هنعيري قابو وحن لي إلهي أن يجي بدبادي موتي حلاتن يو وحن كسوكر داي وا محمد سلطان وراركا تلفيشن كاريال برعو أذيق عصب أسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر جاهي وحو كوس حليا إن أذيق وتشوف بوريا جامو سجوب هذا الشقاق اللي عقوحه وشيد أصحاب هذا يهلك هذا تشوف دافع هذا